waxaa kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa dhallinyarada iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda 15 May oo ku asteesan maalinta dhallinyarada soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaadanayaan dibudhiska dalka, la dagaalanka cadowga waxa ugu yeeray, iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, isagoo ku ammaanay sida ay hormuud uga yihiin dhammaan hay-adaha dowladda. Hambalyo dhallinyarada soomaaliyeed, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalin taariikh ku leh dalkeenna. Waa maalintii dhallinyarada soomaaliyeed ay aasaaseen ururkii SYL oo horseed u noqday gobonimada aan maanta ku naaloonayno. Maanta dhallinyarada waxaa laga doonayaa halgan la mid ah kii halgamayaashii SYL ee xornimada gaarsiiyey dalkeenna. Maanta waxaa waajib idinka saaran yahay dibudhiska dalka iyo samaynta isbeddel dhab ah oo inoo horseeda nabad iyo horumar, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa dhallinyarada ciidamada ah ee aagaga hore ee dagaalka kula dagaalamaya Al-Shabaab iyagoo Soomaan, islamarkaana guulo waaweyn ka soo hooyanaya. Waxa ay horeen dhiiggooda si caruurteenna iyo hoyooyinkeenna ay nabad ugu seexdaan. Waa halgamayaasha dhabta ah ee dalkan maanta uu leeyahay, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaruhu. Sanadkii 1943 ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo 13 ah waxay aasaaseen ururkii gobonimadoonka SYL oo horseed u noqday xornimada uu dalkeennu maanta ku naaloonayo. Waxaana maanta loo dabaaldegayaa 76 sannad guradii ka soo wareegtay aasaaskii ururkaasi. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danni ayaa hambalyo u diray dhallinyarada Soomaaliyeed. War qoraalaha uu ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi ayaa waxaa looga hadlay maalinta weyn ee 15 May. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale ka waramaya. Saciid Cabdulaahi Danni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha Puntland, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinta Puntland ugu hambalyeeyey maalinta 15 May oo ku beegan 76 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Hambalyo dhallinyarada Soomaaliyeed, hambalyo dhalinta Puntland oo maanta u tahay sanad guuradii 76aad ee aasaaskii ururka SYL Soomaaliya waxaa halkan soo gaarsiiyey waa dhallinyaro dadaashay. Mana jirto maalin uu dalkeena idinku waa maalin uu dalkeena idinkaga baahi badan yahay. Maanta waa inaad dalka horumarkiisa ka shaqaysaan, gacmaha isqabsataan, kuna baraarugtaan sidii aad horumar u gaari laheedeen dalkan oo horumar u gaarsiin laheedeen, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland. Maalinta 15 May waxa ay ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan taariikhda gobonimada Soomaaliyeed. Waana maalintii la aasaasay ururkii SYL sanadku markuu ahaa 1943, kaas oo dhidibada u taageen 13 dhallinyaro ah Soomaaliyeed oo hadafkoodu ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed ee ugu xoroobi lahaayeen gumaystihii xilligaas. Arrintaas oo ugu dambeyn guul laga gaaray 1960. Madaxweynaha Puntland ayaa dhallinyaradii ururka SYL alle uga baryay inuu dembigooda dhaafo, kuna awaalmariyo acmaashooda wanaagsan iyo dhaxalkooda taariikhdu maanta xusayso ee ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba naftooda u hureen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Danni ayaa kula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay u istaagaan dalkooda oo ay badbaadiyaan mustaqbalkooda iyo midka jiilka soo socdaba, si looga miro dhaliyo hadafkii dhalintii uu istaagtay, sidii uu dalkan ku hagaagi lahaa, una xoroobi lahaa, horumar u gaari lahaa, nabad iyo xasilooni waartana uga hirgeli lahaa guud ahaan Soomaaliya. Waa tahay guuleed intaan ka bixin warka naga soo gaaraya madaxtooyada qaranka. Waxay ku waramayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu sameeyey magacaabis degdeg ah oo xil sare ku aadan madaxtooyada. Maxaan xog ahaan ka haynaa wararka dowladda dhexe? Waa tahay cadaaniyo, sidaad sheegtaba warar soo baxaya ama madaxtooyada Soomaaliya gurru ka soo baxay ayaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo
ayaa u magacaabay Dr. Nuur Diiriye Xirsi fursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta u magacaabay, buu yiri Dr. Nuur Diiriye Xirsi fursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intii uu ka mid ahaan la taliyaasha madaxweynaha, wuxuu Dr. fursade muujiyey inuu yahay shaqsi hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku dheer tahay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu xilka culus u fududeeyo, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale u mahadceliyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Marwo Tiktores Aamina Saciid Cali, oo uu ku tilmaamay inay ahayd qof waqti badan gelisay u adeegidda dalka iyo dadka. Marka caddaani Dr. fursade ama Dr. Nuur Diiriye Xirsi fursade ayaa loo magacaabay sida ku cad ee wareegtadan agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo Tiktores Aamina laga qaaday. Marka caddaan lama oga sababaha keenay isbeddelkan lagu sameeyey ee madaxtooyada Soomaaliya. Tan iyo markuu imaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliyana, caddaani waxay u muuqataa in agaasimihii saddexaad uu yeelanayo yeelanayso madaxtooyada Soomaaliya oo horey waxa uu soo hayay Fahd Yaasin waxaa ka bedeshay Tiktores Aamina, iminkana waxaa loo magacaabay xilkaas Dr. Nuur fursade. Waa tahay aad baad u mahadsantahay Guuleed. Gobolka Shabeellaha Hoose oo ku yaala koonfur galbeed Soomaaliya waxaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa midowda Afrika ee AMISOM. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa milatariga, ayaa maanta howlgallo milibaaris ah waxa ay ka sameeyeen waddada dheer ee xidhiidhisa dhinaca xeebtana marta Muqdisho iyo markay gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas wararka la xidhiira waxaa soo koobay Jaamac Kadiye. Ciidanka guutada 14ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey waddada isku xirta magaalada Marko Number Conton Laanta Buure iyo Muri oo aan la marin muddo 7 sano ah. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa furitaanka waddadaasi oo Al-Shabaab la sheegay in ay ku aaseen miinooyin. Inta uu howlgalkaasi socday ayaa waxaa lagu soo saaray dhowr miino oo waddada la geliyey. Taliyaha guutada 14ka Oktoobar Gaashaan le dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan howlgalka horkacayay ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in waddada isku xirta Marko iyo Afgooye ilaa iyo Muqdisho ay howlgal ka sameeyeen kuna guuleysteen haatanna nadiif ay tahay, isla markaana shacabka Soomaaliyeed si nabad ah ugu safri karaan. Maamulka Puntland ayaa amaro ku soo rogay ajaanibta ka shaqeysa deganada maamulkaasi. Wareegta ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulkaas waxaa soo akhriyay warkaana ka diyaariyay Cabdiqani Bashiir Xuseen. Wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha ee maamulka Puntland ayaa waxaa ay amaro dul dhigtay dadka ajaanibta ah ee ka shaqeysa deganada maamulkaasi sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. Wareegta ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdulla Tigana ayaa lagu amray dhammaan hay-adaha ka howlgala Puntland in aysan shaqaaleyn karin qof aan soo marin hab sharciga waafaqsan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay dhammaan fartay in cid kasta oo ay quseyso amarkan looga baahan yahay inay u hoggaansamaan xeerka shuruucda dowlad goboleedka maamulkaasi. Ugu dambeyn, wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha ee maamulka Puntland ayaa muddo kooban waxa ay u qabatay inay isu soo diiwaangeliyaan hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale goobaha gaarka loo leeyahay sida kuwa ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi oo xitaa ay ka mid yihiin kuwa la shaqeeya maamulka Puntland sida ku xusan war-saxaafadeedkaasi. Isaragga labaad ee gruubyada tartan aqooneedka Shabeelle ayaa caawa bilaabanaya. Tartankan oo ah mid xiise badan ayaa waxa uu ka socdaa xarunta dhexe ee Shabeelle iyadoo ay ku tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha ee maamulka Puntland ayaa waxa ay amaro dul dhigtay dadka ajaanibta ah ee ka shaqeysa deegaanada maamulkaasi sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. Wareegta ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdulla Tigana ayaa lagu amray dhammaan hay-adaha ka howlgala Puntland in aysan shaqaaleyn karin qof aan soo marin hab sharciga waafaqsan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay dhammaan fartay in cid kasta oo ay quseyso amarkan looga baahan yahay inay u hoggaansamaan xeerka shuruucda dowlad goboleedka maamulkaasi.
ugu dambeyn wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Puntland ayaa muddo kooban waxa ay u qabatay inay isu soo diiwaan geliyaan hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale goobaha gaarka loo leeyahay sida kuwa ganacsiga caafimaadka waxbarashada iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi oo xitaa ay ka mid yihiin kuwa la shaqeeya maamulka Puntland sida ku xusan war-saxaafadeedkaasi isaraga labaad ee gruubyada tartan aqooneedka shabeelle ayaa caawa bilaabanaya tartankan oo ah mid xiiso badan ayaa waxa uu ka socdaa xarunta dhexe ee shabeelle iyadoo ay ku tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka